marraba dadka qaar ayaga oo wax soo bartay oo dhar qurux badan wato oo wejigooda qurux badan yahay, ha u maleynayn in qofkaas uu qurux badan yahay, laakiinse gudihiisa aad iyo aad yacni ay u foolxun tahay, waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha ka guuxaayo. Anigana waxaa ahay maradaas cad ayaan ahay, oo dad dhan sharaftooda ayaan ahay. Marka ma rabo meel yacni bullaacad ah ama meel qashina inaan ul ku dhufto oo maradeedii ay wasaqsoo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ay ku xiran jaralkayga Munaysi Channel, meel walba adduunka ka joogtaan in aygu caafimaad qabtaan rajeyna. Aad iyo aada horta u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad commentyada iigu dhiirigeliseen, channelkan subscribe-ka ay igu saarteen, oo muuqaalkana aad like-ta u saarteen. Aad iyo aada u mahadsan tihiin aan idin leeyahay dhammaan. Inta farxaddeeda mar walba ka qayb qaadanays waxaa idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Jannatul firdowsi ilaahay subxaana watacaala ha idin kugu bishaareeyo. Maanta jimco waaye, aan ku salayna nabigeena calayhi salaatu wassalaam, aana badina saliga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Jimcada ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystana ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aad iyo aada u mahadsantiina horta idin leeyahay. Commentyadiina dhammaan waa wada akhristay. Dad badanaa waxay isoo weydiiyeena waxay tahay arintii aan kasoo hadlay daraato, qof yacni si qeexana uga soo hadlay labay ahayd. Labada qof aa soo qaateen waxay ahaayeen qofka horta oo caanka ahaa idin sheegay. Dad badanaa weydinayay qofkaas qofka uu yahay, soo sheeg ee soo shaaci maxaa u qarisay, halka yacni qofka markaasi tiktoka kusoo geliyey oo xitaa muuqaalkiisa ku dhawaad 150,000 ay fiirsadeen, waad soo sheer garaysa waadna sheegtay. Labadaas qof waxaa rabaa inaa idin kala qaado sababta kanna aa u sheegay kanna aa u qariyay. Dad badan oo xitaa ay dhaheen aa jirtaa Munaysi maxaa ka cabsanaysaa in maxay ahayto maqaayadaada maxay ahayto laga soo dhex muuqdo, hadalla yacni qaada iska funiya ana kole u qaatay oo iska kaftan ah. YouTube-kayga qof bini aadan kolley ma kasoo dhex muuqan doono mana kasoo dhex muuqanaayo. Ilaahay hadduu qadaro waayo kolley bini aadan aanahay. Bini aadankana waa dhib badan yihiin, laakiinse haddana aniga iyo asaga waxaanoo dhexeeya waxay tahay ilaah aanoo dhexeeyo, mana dhaceyso hadduu ilaah yiraahdo. Haddii channelkayga aniga aanba kasoo hadlaynin, wuxuu noqonaa in asaga dhanbo aniga iska dhaafo hadduu ilaah yiraahdo, amaba inaa aniga si toosa ugu soo laaban doono, laakiinse go'aankii oo toosa weli ma soo qaadanin. Labadaas shaqsi sababta u kala qaada idin sheegaa, qofkan tiktoka ah sababta idinkugu sheegay, ciwaanka oo tiktoka ku isticmaalo, videogeygii uu soo geliyey, iyo sida markaas uu uga hadlay. Horta qofkaas shaqsiga ah warbixina ugu qorneed aniga kolley inuu qof wiil yahay ama qof nin raga uu yahay kolley saasaa u qaatay. Ma aqaano kolley inay qof dumar noqon doonto maadaama uu ciwaanka yahay warbixinna marka qofka lahaan karo kolley anay rag ahaana u xijiyay, laga yaabay inay gabar ku samaysatayna kolley. Qofkaas waxaa idinkugu soo sheer gareya idinkugu soo sheegaa waxay tahay asaga qisadeedii qeybtaas hadda suuqyada la wareejinayo, qaasatan Facebook la wareejinayo, isla qeybtii naftirkeeda ayuu soo gashtay. Laakiinse markii uu soo geliyay kadib ciwaanka wuxuu uga soo dhigay gabar ayadoo la qabo nin kale guriga keensatay kadibna kufsaday ciwaanka. Yacni asaga ma uusan bedelin, sidiisii ayuu kasoo dhigay. Laakiinse qeybta commentiga ayaa wuxuu ku qoraa waxay ahayd walaalayga Soomaaliyeed gabadha ka hadleyso qisadan waa ay maxay aheeto ka hadleysa ma ogi, ma ahan qofka shaqsiga ee qisada ku dhacday ayada ma ahan, waa loo soo dhiibtay oo dadka si ay markaas uga digtoonaadaan ama maxay aheeto ay isaga ilaaliyaan qaladka ayada ay gashay in aysan gelin, ayuu wiilkii yacni ciwaan uga soo dhigay. Ciwaan aana dhiine commentiga uu kusoo qoray kadibna been ayuu korsaaray. Marka qofkaas wuu soo qaatay videoga, laakiinse meesha wuxuu ku qeexaa waxay tahay inaanan ani igu dhicin arinta ay qof kale ku dhacday anigana aan ka hadlaayo. Wiilkaas ama gabar qofkii uu noqdabo shaqsigaas sababtaas ayaa keentay aniga inaan soo qaato tiktokiisa waxa uu ku isticmaalayay iyo markaas sida markaas uu isticmaalay. Yacni qofkaan ani wixii uu soo qaatay, laakiinse wax ani shaqsiyad ahaan ah
ima geysanin oo wax gudubna iguma sameeynin waxa kale oo sameey maalinka videogi haddii u dambeeyay aan soo dhigay bartiisi TikTok videogi waa uu ka bixiyay qofka binaaadankaana markii uu xumaan u wado ama qofka walaalkiisa uu rabo inuu xumaan ku sameeyo xumaatada uu ku sameeynaayo ma ahan qof meesha ka saarayo hadii markaas xumaatadaas ay ahayd mid uusan asaga ka warheynin laakiinse intuu banaanka ka arkay kadib soo qaaday meeshiisii soo geliyay kadib markuu ogaadeyna ka bixiyay laakiinse qofka ay xumaanta daacadda ay ka tahay ama haloo keeno ama asaga soo jarjarta meeshiisa hadii uu soo geliyo walibana loo sheegay in waxaan uu sameeyay ay qalad yihiin uusan waliba ka saareynin ay meesha ugu jiraan sida ninkaas hadda idin sheegayo ee Facebook ilaa ay hadda videogan aan soo duubayo waa uu ugu jiraa dad badanana comment ka bixinaayo oo nigu aflagaadeenaayo oo igu caaynaayo oo sharafteeda ku bahdilaayo meesha marka shaqsigan marka TikTok lahaa sababtaas ayaa keentay in asagii aan dadka soo bandhigo yaani wax maana kama tabanayay qofka rawaba ha ahaada ama gabar ama wiil waan cafiyay cafi ayuuna iga yahay maadaama asagina uu muuqaalkina meesha ka bixiyay uu maxay ahayto cudurdaarna uu kasoo bixiyay waan ka aqbalay tan jirta waxay tahay waa isoo weydiiseen ninkan Facebook-ga sababta aniga aan magaciisa u soo qaadan waayay ama sawirkiisa u soo qaadan waayay maxay tahay laba mid ay jirto horto anigana qaas ayay ii tahay qofka bini'aadanka ah markii horta uu shaqsi yahay single uu yahay iyo markii uu maxay ahayto family leeyahay laba ayay kala tahay markii uu asaga shaqsi yahay waxaa markaas yacni waajib ku ah inuu ilaaliyo horta sharaftiisa iyo tan familkiisa familkiisa asaga dhale hooyo aabo walaal dadkiisa yacni inuu ilaaliyo sharaftooda waaye laakiin qofka markii uu family uu noqdo oo qofti xaas ay noqoto sharafteedii kaliya ma aha inay ilaalinayso teeda tan waalidkeedii familkeeda tan ninkeeda familkiisa tan ninkeeda haddii caruur ay sii yeelatana midda caruurteedan waa inay ilaalisaa waxaan social media waaye berita haddii ay ku galaan waa ay ku jiraayaan oo kama baxayaan marka inaa ku xisaabtantaa fiican ilmahaaga way weynaanayaan berito dad qaangaaray noqonayaan waxaa laga yaabaa muuqaalo adiga xilligaas care ay kaa keentay ama xanaaq oo sida aad rabtid aa u hadashay oo waxyaabo xunxun oo markaas adiga sumcadaada iyo sharaftaada hoos u dhigaayo iyo tan ilmahaaga inaa ku hadashay ee meeshiina ku jiraan beri ka maalinna ilmahaagii ay arkaan yacni taasna waa ay jirtaa waxaa fiican markii aa marwo tahay caruur aa leedahay in sharaftaadii aa ilaashato waxa aa ku hadlaysana ay ku miisaanaadaan ma ahan inuu xanaaqa horta uu kaa tambadiyo hadda aniga waxa Facebook-ga lisla dhex qaadaayo wax aad iyo aad u xun waayo qof bini'aadanna muu adkeysan karo khaasatan qof dumar ah shaqsigaas sababta uu soo qaadan waaya waxay tahay videogii waa uu soo dhigay yacni qof walba oo ribleega u galo oo xitaa videogigii oo si toosa meesha ugu dhigo oo dhahaayo waa kana muuqaalkii oo dhammaystiran waxaan qisay ahaayeen walaalo wuxuu kusoo qoraya hadal jajes ah waxaan u maleynaa inay barangi tahay qofkii weydiiyey xitaa muuqaalka oo dhammaystiran xaggee ka helaa waxaan barangi waaya u maleynaa yacni jees ayuu dadka commentiga xitaa qoraalka uga bixinaya maadaama asaga uu isla weyn yahay anigana marka kan asaga ku jira mid ka weyn inuu igu jiro horta kibir iyo qabweyn ilaahay u suqnaatay laakiinse qofka markii uu rabo adiga inuu ku liido ma aragtay waxaa fiican inaadan dhulka u seexanin midda asaga uu kugu sameynayo labalaabkeed inaa ku sameysid mana ahan inaa soo fadhiista oo sawirkiisa aa soo qaadatid inaa magaciisa aa soo qaadatid maba la rababo adiga oo qofkaas jafaayo oo wuxuu yahay iyo waxa uu dadka yacni ay iska aaminsiinayay iyo waxa shaqsiyadiisa runta ay tahay adiga oo markaasi dadka tusaaya haddana waxaa fiican in aadanba soo qaadanin marka dadka wuxuu iskaga dhigaa inuu yahay qof fiican maxay ahayto gabar walba oo la dulmiyana in uu walaalkeed yahay uu sharafteed ilaalinayo laakiinse aniga waxa uu igu galay ninkaas misna maxay ahayto oo igu gardareystay aniga kulley ma aqaano meesha uu igala qaadayna kulley ma ogi gabarta uu u hiilinayo uu sheegay kulley waa soomaali anigana kulley dhulka kama soo bixin soomaaliya aha u maleynaa
difficult ka ono dhexay kulay ma aqaano marka asagoo saas bulshada iskaga gadaayo ii sida markaas aniga inta muuqaalkaygi u soo jarjaray qaybta markaas aniga ah hor dhaca inuu soo qaatay oo beejkiisa waliba xitaa ma ahan ma la dhahayo beejkan maxay ahayd badan waxaa jira yacni magacyo oo magacyadooda ahayn beejaj ku furta laakiinse facebookgiisa rasmiga ah ayuu soo dhigay facebookgiisa oo rasmiga ayuu soo dhigay qof walba oo dhaha walaalow muuqaalkan muuqaal horuu ahaa ama maxay aheeto sheeke aheed oo qise aheed gabadhan sharafteeda u gafin qofkii dhaabo wuxuu leeyahay barankii inay tahaa umaleena mar qofka noocaas ah oo adiga rabay inuu ku liido maba ahanba inaad sawirkiisi iyo magiciisi inaad soo qaadatid no ma ahan qofka bini-aadanka ana siduu asaga ku yeelo si la mid ah ayaa la yeelaa taas waa mid waxaa jira xitaa wiilo kaleeto ayagana arkay markii asaga uu soo dhigay muuqaalkaygii inay sawiro ka qaateen oo leh maxay aheeto beejaj facebook ah inay soo dhigeen qoraal kusoo qoreen qoraalkii asaga uu kusoo qoray inay qabteen minguuriyeed ee ayagana ciwaan uga soo dhigeen asaga oo markaas sawirkayga la isticmaalayo marka walaalahayga qaaliga ah taas ayaa jirto aniga marka ma rabo qof bini-aadan inaa magiciisa ah soo qaqaato saa hore idinkugu sheegayna aniga ma ahan qof ilaalinayso sharafteeda keliya waxaan ilaalinaa waxay tahay sharafta reerkeyga familigeyga caruurteeda dhammaan berito wax xun in aniga social media uu ii galo oo afkeyga ka baxay ma rabo qofkaas haddii ay dacad ka ahaan lahayd oo wixiina kadis ay ku dhaceen muuqaalka meesha waa uu ka saari lahaa laakiinse meeshaas waxaa kaaga cadaa waxay tahay in uu kas iyo olakac iyo maxay aheeto wax kale uu damacsan yahay darteeda ilaa iyo hadda uu ugu jiro anigana leegu aflagaadeynaya laakiinse maanta waa maalin jimco ah waaye aniga ma rabo dadka qaar ayaga oo wax soo bartay oo dhar qurux badan wato oo wejigooda qurux badan yahay ha u maleynayn in qofkaas uu qurux badan yahay laakiinse gudihiisa aad iyo aad yacni ay u fool xun tahay waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha ka guuxaayo anigana waxaan ahay maradaas cad ayaan ahay oo dad dhan sharaftooda ayaan ahay marka ma rabo meel yacni bullaacad ah ama meel qashina inaan ulku dhufto oo maradeedii ay wasaq soo gaarto saas darteeda ayaa oga gaargaarsanayaa inaa qof bini-aadana ah sawirkiisana aan soo qaata aniga oo og in layga gardaran yahay aniga oo og in meelaha laygu jaa-ifaysanayo oo laygu caaynaayo oo ninkaasna sabab uu ka yahay sawirkeygii iyo maxay aheeto in laygu sii aflagaadeeyana asaga uu ka taliyey maanta intaasoo dhan laakiinse maanta horta ha u maleynina aniga in markii aan leeyahay qofkaan ilaaha ku daaya ama ma cafinaayo in daciifnimo ay iga tahay laakiinse haddii adiga lagu dulmiyey oo qof la dulmiye aad tahay oo xaq lagugu dulmiyey gardaro lagugu dulmiyey yacni ma ahan inaad soo aflagaadood ama aad soo caytantid ama maxay aheeto xoog ama maxay aheeto baawar ama maxay aheeto adiga waxaa rabtid yacni isku bid haddaa rabtid inaad isku bidda ma ahan laakiinse ilaah subxaana watacaala ayaa looga dacwoodaa ilaah subxaana watacaalana qofkaa uga dacwootid kaas hadduuba kaa gardarnaa laazim waa ay kasoo baxaysaa adiga xaqi uu kaa galay ama dembiga uu kaa galay maanta kulley waa maalin jimco ah waaye qof walba oo anigii aflagaadeenaya isagoonan aqoon ii lahayn oo i caaynaayo ilaah subxaana watacaala horta ha kasoo saaro farahu igu caaynaayo afku igu caaynaayo ilaahay horta waxa tuso ninkaasna waa nin weyne waaye maanta qof maanta la dhahayo ma ahan dhowr labaatan jir ama soddon jir waaye la dhahayo ma ahan qof weyn waaye ilaaha weyn qof weyn waaye oo maanta la dhahayo ma ahan dhalinyarnima u geysa xitaa kas ayuuna u yeelaya isaga oo arkaayo dadkii inay leeyihiin waxaan qiso ayay ahayd ayay ilaa iyo hadda bartiisa facebook ay ugu jirtaa commentiga saas looga bixinaa loo sii sheer gareynaa loo sii buubuuninaa laakiinse aniga wax iga galay haba yaraatee ma jirto waxay ii shaqeeyeen waa ii shaqeeyeen hasii wadan haddee rabaan ha ii sii shaqeeyaan aad iyo aaday u maadsan yihiin aan leeyahay way maadsan yihiin maxaa yeele waxay ku maadsan yihiina waxay tahay dembi aniga ay iga dhaqaayaan xasanaadkoodii iyo wixii fiicnaa ayaga ay sameeyeen aniga laysiina hal qof keliya maa boqolaal qof waa wax isoo caynayso sii sheergareynayso commentka bixinayso
marka waxa idin leeyahay aad iyo aad oo mahadsantiin inta horta aniga garab isiisay aragtay muxuu aha sawirkayga oo la wado kiliibkaas oo la wareejinayo meelaha oo dhahday gabadhaan ayada ma ahan oo maxay ahto commentiga igu garab istaageen ayaga oo markaas i matalaayo aniga in aanan dambi lahayn dambi maba lihiba ceebna ma lihi oo meesha ku qeexayo aad iyo aad u mahadsan yihiin idin leeyahay dhammaantiinan waa wada mahadsantiin inta fiicanoo wanaagsan waxaa idin leeyahay ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo aniga iyo dadkaas xunxunna ilaah subxaana watacaala ayaa noo dhexeeya mana isoo gaaraaya sharkoodana ma isoo gaaraayo dad badanoo xitaa waxaa arka messengerka waxyaaba igu soo dirdiray fariimihii waxyaabahaas aana kala furin maxaa yeelay facebook iyo messengerkii waa iska dhaafay aniga horta ma ihi qof social media saas yacni u isticmaasha ma ihi snapchat waa leeyahay laakiinse ma isticmaalo instagram waa leeyahay ma isticmaalo maxaa yeelay waqtiba ma u ahaayo waqtigeyga ilmahayga iyo familkayga wixii yaroo iga soo harana waa wax yar markaas idinka aan waqti idinku siinaayo marka intaas ka badan ma hayo qof iska caytama iyo qof dhinaca kasoo qayliyay iyo waxaa lahay cadowgaagana aamusnaantaa loogu dadaalaa marka aniga waaba ka aamusanaya mana raba inaan la hadlo mana raba inaad sawiradoodii soo qaadqaato maxaa yeel waxa haddii adiga aad soo qaadqaadid adigana waa sii buubuunisay oo sawirkii wixiiaa soo qaaday waxaa laga yaabaa dadkaas kasii badan in wixii uu sii gaaro marka waxaa idin leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin garab istaagiina garab istaagteen marka muuqaalka alaagta si fiicanaa u saarteen aad iyo aada u mahadsan tihiin walaalaha gadaal channelkiiga uga soo biira ayagana sidoo kale aad iyo aada u mahadsan yihiina idin leeyahay dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin youtubekina ilaa iyo hadda maalmaha xoogaa buuqaas yarkaa xoogaa igu furfurnaaya ahayd marka insha allah waxaa rajeynaa xoogaa inaa maskaxda usoo degsado kadibna insha allah haddii ay noqonaysaan qisooyinkiinii aan idin soo daayo insha allah waqtina haddii aan soo helo waayado ilaa yiraahdo marka waa mahadsantihiin aan idin leeyahay aad iyo aada idin jeclahay walaalka oo saxda ah waxaa la ogaadaa maalinka adiga aad dhib ku jirtid ee ku garab istaago marka aad iyo aada u mahadsantihiin aan idin leeyahay qosolkaba soomaalidu waxay dhahday hiilow gala marka commenti ah igu taageeraysiin iyo like ay igu taageeraysiin maxaa umalaynaysiin marka farxadda aa ka dareemaayo marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.